لكن انا بقول لك حرجه ورن ابي هو صار ربع انت ما ما بختي نصيب يكون عشان على ابي فيا كان اسكو ضغط ما ورد مع المعلم انا عايله دو امانه انا مركب عايله وامان يا نبغو انا ابو تاغرام زمو يا سيدي يا تذكرنا بالتاغرتاس حتى ودامو بالتاغرتي يا معاو تشالو جبار معيار سلك عيار مدي معيارنا ودامو معيارنا وحيله ما قادي كرتد اني والله انا وحيله قادي تذكر نبغو سؤال بكون ديني يا جواب انينكيغا ماركت يلا een adakar waxa jirtay waxa haya sawir anagoo yareen aan galna ma fahantay arifkan loogu adduunka material kaanu waxa aanag qarfaaduba aan fahantay ay lama jirtay ba nabliis aniga jirtay dul baantaas ma jirtay caay dul ma jirtay baantaas ma jirtay baantaas caay qana la la taasi mari ma jirtay la bunti gawaati iga taay ku sareen wariga hadal lagu ma xadiro magaca ilaahay wiil aanu halkaan waan ka mooday dimaashi ما تشتاق وتعالك ويتشي قنا أربايو إيه ويسكيو هي أنت جوجان والله وبالله يا الله نبغو نبغو والله بيفوش المعني كان أبو ترى يا أبي يا أبو ترى أنا أبو ترى كان أبو ترى والله آمن قفت علي غان qodob qodinka waa nin reer magaala aween baa inta u gambiyay waa mid kala shukaan si ku yeera ka wadhe waa yar yaree ee ee ii maad ma baa aan bashaaki xaraam u ila galay bas waa ay walaal u gacal iyo ninkaana aan u galamiy adiga kalis waa meesh ku tibis ka baxwaa ninka kala ku yiraahday ilaa kara jacla ee tihayna ma maqashay istra qalbi u ilaahay ma qayb samaa barigi arigu aroosan laga tumay challenge gaayiga faa'iido iyo jeedinaya challenge gaayiga faa'iido shan kubeer ku garbaad inaad dimaash faa'iinine wala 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 barigi anigu wadaan la jimada la jimnaa lillahi wa inna ilayhi raji'un jaa al-yawm alladhi wajaa kulayya allah yaa inaad qarar baa ka adkeenaya qawa bla qarar ma ka adkhaqo naa naqof kaagan ma xabsi baa ku jiray jirtay ama lagu doosan jiray amira amira illa haddu waxa waa sharciigu hoggaansano anuu hadlaya markay igama aaminsiin kartid aan gacmaha kaan hadal ani ma anuu aan aamusayaan ku yiri gacmaha ka hadla saxan horanaya dadkaygu amira sharaf iga xidha hadalka hadaba waa aamusayay isku day markaa waa ku aamusayay markaygina markaagina aamusto iska nicnicleen waaliya wax ku raadsahay aad rabtaa la ku yiri maysiin radan nicna ma taamu sawan aan aamusiinaya aan musaa ku dhinaaday raha hadlin inta aadan hadli karin waa inta aniga hadlayo saddex saddex kun weeye asxaabay nala orda afcaale wallahi dhiig bay leh suudaana waad ku maasan tahay maasha allah mar anu kan jecla blog ina leega hadlisiyo war qof gumeyn nagala gumeyn ahna manaus way hadlay saaba way soo boosan tahay anigu waxaan ku leenahay isdaqdaqaajim laakiin ahalin taasi waa gobonimo yaraganima nahaynaku walaalayaal waa trike weeye suudaan waa ku maasantay waa trike weeye qoftan iga qabta hada dhaqdhaqaaq malaakiin ahalin anaki baan leedahay sanab uu noqo ma xishoonayso anaku waxaan ma naqaanaday waxa waa loo kala dhashaa bahasha akale u keenayde alaylahay sida aniga ilaahay wariya allalalalal nasir nasir thank you so much aad dad mahsan tahay waxa ku mahadcelinaya boqortooyo
Let's go.